ee saaftinu qoto dheer ahayd maxay isla hayeen 12kii sarkaal oo wadanka u soo barbaray inay ka qayb qaataan ee waxay ahaayeen saraakiishi ma soo barbaray aniga soo koritaankii qayb weyn ku lahaa markaan dhalinay kul Abdullahi Yusuf ee maadaama haaskiisa saraakiil saraakiilad waxay ahayd oo la shaqeysay ciidamada xoogga dalka ee asaga ku daray ee walaalana waa ahayn xagga hooyada ee ma garanaysa marka ee dhinac walba waxaan iskaga dhaweyn 40 sano raashinka siinay geenay mar walba xabsiga ayaan ku arki jiray labadooda markay duurka taa markaan geenay raashinka ka soo qaaday markay dhameeyaan ee markay ka soo wada baxeen nin fiyada loo dhiibay nin asbiima haddana markii dagaalka Itoobiya yimid nin waxa loo dhiibay qaybta koofur oo Soomaali abuuq nin waxa loo dhiibay qaybtan jijiga ilaa iyo goday bacdina way ka wada qaateen xurriyadda wadanka ee waxay wada ahaayeen isku mabda ay ka wada ahaayeen xagga wadanka inuu xurriyad gaaro ee xiriirkaasna waxaad kaaga daliil ah sidii Cabdullaahi Yuusuf aan wada dhisnay dowladda Imbagaati ee oo aniga deputy prime minister-ka ahaa SRC chairman-keeda aniga ahaa shanta chairman ni general Gabiyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ee shaati guduud iyo Samo SNA Mowlid Macaane iyo Talxa waxaan ku guuleysanay inaan wax wada dhisano Puntland aan iyo gobolada Koonfur ee ay la soo dhisto dowlad wada hadal lagu dhaxliyo dowladdii Cabdi Qasim halkaasna waxaan ku guuleysanay xisbigeenni aan gudoomiye Talyaaniga intaan ka soo siixin aniga Gabiyow aynaan Soomaali gobol u fadhino la fariisano Xasan Abshir iyo Deero waxaan ku guuleysanay Soomaali inaan isku keenno mabdi iyo istil waxaan daba taagnay SDF SNM Cabdirahmaan Tuur iyo SDF aniga dhammaystir Cabdullaahi Yuusuf dowladdii inuu ka qayb qaato laakiin wuxuu Cabdullaahi Yuusuf ka mid ahaa shirki nabadda oo Salbaraal lagu dhisay ee madaxweyne ku xigeen Maxamed Haaji Aadan iyo Jine Boqor oo ahaa wasiirka finance-ga dadkii dhisay oo ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf dowladdii oo maxal jiraada Salbalaar waxaana nasiib u yeeshay in aan iraado anaa yar adan ka dhigaya madax SRC markaasna markaan ku dhisnay 99-2000 waxaan ku guuleysanay 2002-2005 dowladdii Imbagaati inaan madaxtooyada ku wareejiyo oo sarkaalkii ugu sarreeyay oo General Cidiid ay isla diideen waxaan nasiib u yeeshay inaan dilo Soomaaliya ku wareejiyo inaan ma garanaysa halkaas dowladdii ku dhiso oo ugu horreysa ku meel gaar ah oo hanato wadalka kabacdina waxaan markii Itoobiya soo gashay sidii aan ballantii ula galay aabahay iyo dalka u soo laabo 77 markaan joogay Itoobiya inay cadow tahay maadaama sarkaal aniga naftigeyga ah kasoo shaqeeyay ciidamada oo nin xog National Security Council Council-ka ayaa dowladda Salbalaar shaqadii ugu horreysay uu qabtay 95-tii waxay ahayd guddiga nabadgelyada qaranka la taliyana uu ahaa dowladdii General Cidiid iyo Cabdirahmaan Tuur iyo ka mid ahaayeen guddiga nabadgelyada qaranka Ahmed Jason wuxuu ahaa wasiirka difaaca qanyar wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda Jaamac Maxamed Qaalib kulli niman saraakiil aqoon u leh USC iyo nidaamkeeda waxaa markaas annaga u sheegnay dowladda Itoobiya inay soo gelin gedo oo markaas ay ka tabacnaysay urur diimeed dalkeeda weeraray xuduudda Cidiid marka waxaan kala waxaan u sheegi jiray Maxamed Zanaawi inuu arrintaas soo gelin gelinka shanaad ciidan keenin inuu meel arrinta xuduudda problemkeeda inuu wax ka xalin doono urur diimeedka gada degan arrintaas marka raggii Baydhabo iyo Bakool maamulka Salbalaar Amison markay meesha ka baxday Unisom 2 waxaan fidinaynay Salbalaar koonfurta halkaasna Maxamed Haaji Aadan Ismaaciil loo diray wada hadal lagu dhameeyay gadana madaxweyne ku xigeen loo suubiyay Mariixaana ugu dambeeyay dowladda SNF ugu dambeysay iyo Hilowle Iimaan oo USC waqooyi Muqdisho maamulka Maxamed Dheere waati Muqdisho loo dhiibay marka nidaamkaas Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ahaa qeyb weyn wuxuuna mar walba u dhowaa General Cidiid ilaa haddana anaa nool labada cid wax isku wado gaalkacyo mideynayo Puntland ma garanaysaa SRC-da ayay ka mid ahayd haddana wada tashiyaan ka wada leenahay inaan mar walba ku soo duuno wada hadalka iyo nabadda si wadanka loo mideeyo oo SNM madaxweynaheedii Cabdirahmaan Tuur sida uu Salbalaar uga qayb qaatay in 2023 ka hor dadka heshiiskii dirdhaba lagu galay SNM iyo USC qayb ayaan ka annahay in marka dadka oo siyaasiyiinta nool oo arrintaas inuu xaliyo problemka oo dowladda farmaajo ay ku guuleysan weysay dowladdii ka horreeya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay ku guuleysan way wadahadallada in wadahadallada lala furo oo markaas Soomaaliyeena ay u guurto hal cod iyo sida Salbalaar ay daraasad ugu soo bisilixi 10 bilood waxaan ku rajo dheerahay ka qayb qaadashada doorashada in aan u daadihino hal qof iyo cod oo 4.5 oo Soomaaliya Jibuuti dibadda loo keenay oo Itoobiya soo abaabushay Soomaaliya in lagu burburiyo
madaxweynayaal gobollo iyo dowladdi dhexe madaxweynayaashii in la isku burburiyo. Arrintaas waxay ahayd arrin dibadda loo keenay. Arrintaas aan uwada hor imaanay inaynoo taalnaa hadda. Aydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf intaana ka bixin gaalkacyo waxaa jira la yirahda heshiis ay wada galeen, sidii gaalkacyo loo midayn lahaa. Heshiiskaas ka waran maxaa ka ogtay? Heshiiskaas waa joogay, waxaa qarashka baxshay Mareykanka 75-tii General Johnston 75-kun baxshay heshiiskaas iyo heshiiskii oo Kismaayo oo General Lilly qatay loo dhiibay. Kan gaalkacyo marka wuxuu ahaa in ay Greenland meesha ka baxo. Waxaa Cabdillaahi Yuusuf iyo Cidiid ay ku siixeen 93 heshiis buuxa in ay halkaas ka baxdo SDF iyo USC inay mar dambe colaado ku dhex marin deegaanka Gaalkacyo. Halkaasna waxaa lagu sharfay airport-ka iyo deegaankaas in magaranaysa lagu soo dhaliyay Cabdillaahi Yuusuf, maadaama uu isaga gadaal ka yimid xabsi Itoobiya ku jiray. Odagana ay saaxiib ahaayeen, sarkaalna isla ahaayeen, waxaa fududaatay in dowladda Mareykanka ay 75-kun waa garan kartaa qarash badan xataa kuma bixin. Ceremony ay ahayd, kun kalena Lili Qita ayaa loo xil saaray Kismaayo. 93-dii waxaa Morgan la siixay inaan dagaal lagu xalin wadahadal beelaha deegaanka Kismaayo in maamulka wada dhismadaan halkaas Soomaali lagu koonfurti ay Greenland meesha ka baxaan keliya lagala hadlo waqooyiga sidii loogu samata bixin lahaa colaadii iyo burburkii rejiimka ay kusoo bisay walaaleen waqooyi oo midnimada ay markay qaateen koonfurti yimaadaan. Arrintaasna dardaarankeeda Cabdillaahi Yuusuf iyo waxaa nasiib u yeeshay General Farax Cidi labadoodba inaan la shaqeeyo.